مدحونا سومالي لان موسف بيحي عبدي عيا لفلا يا إرمان انت بريا سفر هو اما بيحي دعونا عاصمة دا ودن كجبوتي ايدي جبوتي سفر كمدحونا سومالي لان يلا قوشين ودالكا سيكو قادة مالينتا بريا عيا نحوك رسميا لقاهين ان اوچيدة دا كدام بايسا بلسي حوغو حوصي او تلفشن كوريا الكيرا يو الى اولو دلوان نعم دا توجيدا عيا او حقي جي سؤال كيسا لقوشي ان ودالكا سيولو فمالينتا اسنيتي بريا سفر كمدحونا سومالي لان موسف بيحي عبدي ادالكا جبوتي وقو تنجدونا عيا كسو بيك بيا حل todobaad laga joogo markii wadankaasi ay ka soo cusbaanadeen heysada dhinaca siyaasadda isla markaana xabsiga la dhigay taliyaha ciidamada booliska jamhuuriyadda Djibouti Colonel Abdullahi Abdi Farax kaasi oo maalmo ka hor safar kaga laabtay Soomaaliland oo kaga qayb galay xuska sanad guurada 28-aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Soomaaliland haatan ku eedaysan arrimo ka dhana dawladnimada sida ay sheegeen xafiiska xeerlaarinta qaranka Djibouti isla markaana ku xiran jeelka weyn ee Gabada dhanka kale xoosid madan socdaalada kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay dalalka dibadda ayuu ku koobana balse dalka Djibouti uu yahay dalka koobaad ee ku tagay safaradiisii ugu badnaatan iyo markii talada hoggaaminta Soomaaliland la umaamaday dabayaaqadii bishii November 2017kii socdaalada kala duwan ee tirada badan ee uu ku gaalabixiyay wadanka Djibouti madaxweyne Bihi ayaa keentay in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee dabayaaqadii sanadkan soo dhaafay loo umaamaday ama loo doortay gudoomiyaha xisbiga wadani oo ku eedeeyay madaxweynaha inuu haysto saboorka wadanka Djibouti arintaas oo sheegay gudoomiyaha wadani Xirsi Cali Haaji Xasan in dastuurka Soomaaliland aanu ogolayn sababteena ugu dambeyntii in looga yeero xarunta dambi baarista CID ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani socdaalka isniintii madaxweynaha Soomaaliland ayaan loogeyna in madaxtooyadu ay faahfaahin doonto ujeedada rasmiga ah xilligan ku soo beegtay inuu u socdaalo jamhuuriyadda Djibouti oo ka taagan yahay qalalaasa siyaasadeed oo sababay in xabsiga loo taxabo taliya ciidan iyo sidoo kale wasiirka dakhliga wadankaasi Abdulrahman Arab dad wararka horyaal Hargeysa dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed